waxaan la kulanay odayaasha dhaqanka ee deegaankan oo u maleeynaa inay meesha joogan wayna nala wadaageen duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran deegaanka biicade wixii loo maleeynaayo iyo wixii yaa waa labo waxaan u maleeynaa maanta ka hor biicade dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa kor looma qaadin laakiin maanta kadib kor loo qaadi doonaa ilaahdiisa dadka deegaankan hirshabeelle gaar ahaan gobolkan shabeellada dhexe waxaa inta badan laga sheekeeyey inaysan dagaal diyaar u ahayn waxaa lagu barbaganay inaysan dagaal argagixiso aysan diyaar u ahayn dagaal argagixiso diyaar ma u tihiin annagana fariin aan idinka qaadayna waxaan idin leenahay reer biicade dadkaanu degmo waa rabaan dagaalna ma uyihiin diyaar guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada heer qaran iyo heer dowlad goboleed guud ahaan bulshada reer biicade ciidanka macawisleyda ee xaqudirirka gabdhaha iyo saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaam farxad gaara ay noo tahay maanta inaan ku suganahay deegaanka biicade iyadoo ay nahor kacayaan guddoomiyihii gobolka shabeellada dhexe waxaan rabnaa inaan wixii fariina waxaa gudbay xildhibaanka iga horreeyey inta kalena waxaan u daynaa guddoomiyaha gobolka waxaan rabaa inaad ii sheego reer biicade waxaan rabnaa inaan fariin ka qaadno dadka matala annaga waaye waxaan u malaynaa 30 sano ee ugu dambeeyeena xildhibaan federaal ah inuusan deegaankan biicade uusan iman waxaanna keenay waxaa waaye inaan idinla wadaagno idinla qaybsanno duruufaha idinla qaybsanno dagaalka iyo halganka aad uga xuraysanaysaan cadowga islaamka iyo cadowga nolosha bini'aadamka kooxaha qawaariita inta badan aan u baahnayn in laga sheekeeyo dhibaatooyinka iyo duruufaha ay dadkan u geysteen waxaan rabaa inaad ii sheegno waxaan la kulanay odayaasha dhaqanka deegaankan oon u maleynaa inay meesha joogaan wayna nala wadaageen duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran deegaanka biicade wixii loo maleynaayo iyo wixii yaa waa labo waxaan u maleynaa maanta ka hor biicade dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa kor looma qaadin laakiin maanta kadib kor loo qaadi doonaa ilaahdiisa dadka deegaankan hirshabeelle gaar ahaan gobolkan shabeellada dhexe waxaa inta badan laga sheekeeyey inaysan dagaal diyaar u ahayn waxaa lagu barbaganay inaysan dagaal argagixiso aysan diyaar u ahayn dagaal argagixiso diyaar ma u tihiin annagana fariin aan idinka qaadayna waxaan idin leenahay reer biicade dadkaanu degmo waa rabaan dagaalna ma uyihiin diyaar waana fariintii aan dadka odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka aan ka qaadnay saake iyagana ballan aan ka qaadnay adinkana waa idinka qaadnay waana ku soo laablaaban doonaa ilaa idinkiis waxaana laydinkaga baahan yahay sidaa inta ugu xurayseen deegaana idinku xeeran ee dadka walaalihiina ah ee isqarinaya luuqmanka ku jira ee tiraan luuqmanka soo baxa inaad ku dhiirigelisaan in cadowga argagixisada uu sahlan yahay annaga xamaraan ka nimiday muddana xamaraan ka shaqaynayne waad og tahaan xalay hoteel xamar ku yaallay argagixisad u galeen ilaa hadda waa ka dagaalamayaan dadka xamar jooga in cadowgu sidaan u sahlan yahay ama loo raacdaysan karo amay daciif u yihiin hadday ogaalayaan waa iska dhici lahayeen ma oga inaad u sheegtaana laydinka rabaa dadka idin dhahaya dagaal diyaar uma ahanne inaad dagaal diyaar u tihiinaa u sheegtaana laydinkaga baahan yahay annagana waxaan u sheegaynaa kuwa nalamida oo dhahaya dadkan dagaal diyaar uma ahan dalkeennu dagaal diyaar waa u yihiin haddayse diyaar u ahayna meesha hadda joogna iyo meesha ugu dambaysa difaaca iyo socodka ay hiigsanayaan iyo horumarka iyo isu soo baxa dadkaanu meesha samaysteen waxaan idin leeyahay marka waa maadsan tihiin waana idin soo laablaaban doonaa ilaah idinkiis waana idinla jiri doonaa hadda waa idin dhaafaynaa dib idinkama noqon doonno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh